kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka aragti sani iyo ogaal dadweyne oo alaabaad uga barateen warbaahinta City inuu idinkaga yimaado. Barnaamijka sidaad horey uga barateen ba waxaad barateen markaasi inaan mikrofonka bulshada aan la dhex qaadno si aan markaasi usoo weydiino su-aalo, kadibna ayaga ra'yigooda ay jawaab inoo soo siiyaan. Ilan barnaamijku waa aragti sani iyo ogaal dadweyne. Sidaad horey inooga barateen ba markaasi bulshada su-aalaha weydiina iyo jawaabtayna soo siiyeen ba daawasho wacan. Barnaamijku waa aragti sani iyo ogaal dadweyne. Magacaaga ugu bilow bulshada ku taabanayso. Bismillaah, magacaygu waa Raaga Cismaan Maxamuud oo loo yaqaan Raaga Artiste. Waxa uu ka mid yahay bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan farsamo yaqaanada. Raage, waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo yaydan ugu jirta heshiiska dhexmaraya Kenya iyo Soomaaliya. Kenya iyo Soomaaliya heshiiskooda wuxuu dan ugu jirtaa bulshadii oo howl-la'aanta ay ka raacday in la heshiiyo labadaas dan u tahay. Sidee bulshada markaasi dan ugu ahaan kartaa? Waxay ugu ahaan kartaa inay gartaan dantooda, aayahooda iyo masaalixdoodana ay ka shaqeeyaan si uu xiriirkiina u soo noqdana. Waa in mataqaanaa howl dheer loo galo, waana taas waa taas midda muhiimaddu ah. Yaad isleedahay marka bulshada heshiiskan dhexdiisa dan way ugu ahaan kartaa oo wax way qaban kartaa? Waxaa kow laga rabaa waa dowladda federaalka oo heshiiskaas iyadu geysay inay mar kale ay ku laabato heshiiskaas ay dowladda federaalku ay ka laabato, sida hadda aan ku aragnay inuu ra-iisul wasaarehu dhowaan uu gaaro gobolka mataqaanaa magaalada xeebeedka ee Nairobi. Marka sidaa darteedna waxaan leenahay bulshadu waxa soo dhaweeyaan heshiiskaas, waxqabadka wax ku oolna meeshaas waa ka soo bixi doona haddii aan la idmo. Sidee adi ra'yi ahaantaada uu kula ahaan karaa waxqabad inuu ka soo bixi karo heshiiskaas? Kulley ra-iisul wasaaruhu ma tabar yara, waa nin karti badan, dadaal badan. Safarkiisi hadda ugu dambeysana natiijada uu uga soo baxa maahayn inuu bad mataqaanaa iyo berri iyo howlahaas uu aado. Waxay ahayd heshiisiin mataqaanaa labada waddan. Heshiiskaasina waa miradhal inuu noqdana waa laga yaabaa. Ra-iisul wasaarahana waa ku rajo weyna howshiisu qabta inay qabsoonto. Maxay tahay rajadaada ugu weyn ee ka qabsoomi karta heshiiska Kenya iyo Soomaaliya? Rajada ugu weyn waxaa waaye mujtamaci ku noolaa ganacsiga Muqdisho iyo Nairobi inuu sidiisii hore caadiga ahay ku soo laabto. Waa mahadsan tahay. Ku soo dhawo barnaamijka aragti sani iyo ogaal dadweyne ee warbaahinta City. Waan ku soo dhawaa, asalaamu calaykum. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu. Waxaan ognahay in uu madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu aaday oo ku baxay dib u heshiisiinta Kenya iyo Soomaaliya, cilaaqaadkii kala dhexeeyey, in uu dib u soo noqdo aawadeed uu u aaday magaalada Nairobi. Waxaana rajaynayaa inuu khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyo uu wanaagsanaan doono, una dhammaan doono, kuna dhammayn doono khilaafka ka jira ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si oo xal ah, si ay dib ugu soo noqoto heshiiskii Kenya iyo Soomaaliya, xiriirkii u dhexeey jiray si uu soo noqdo. Waanu ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Yay dan ugu jirtaa markaasi heshiiska dhexmaray Kenya iyo Soomaaliya? Waxay dan ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed oo ka ganacsato oo Kenya iyo Soomaaliya kala dhexeeya xiriirka ganacsiga, sida qaadkoo kale, sida xoo ahay waxyaabaha oo ka yimaado Soomaaliya. Dhankaas haddii loo fiirsho, dadka badanaa ku nool Kenya waa ganacsi aad ugu weyn ee baaxadle ay ku leeyihiin Soomaalida ku dhaqan Muqdisho iyo geyga Soomaaliya, si wanaagsanna ay ugu ganacsadaan. Haddana waxaan jecelnahay in la soo celiyo xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeey jiray si aan ku wada shaqaysano, kuna wada noolaano, kuna xamaalano. Waa mahadsan tahay. Ku soo dhawo barnaamijka aragti sani iyo ogaal dadweyne ee warbaahinta City. Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Ku bilow magacaaga. Magacaygu waa Cabdulqaadir Arwaax Shaqalle Xuseen. Waxa uu ka mid yahay bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo heshiiska dhexmaraya Kenya iyo Soomaaliya, yay dan ugu jirtaa ma Soomaaliya mise Kenya? Marka hore heshiiskaas waxay dan ugu jirtaa Kenya. Soomaaliya wax dan ugu jiraa ma jiraan, sababtoo ah Soomaaliya ganacsiga ugu badan laga ganacsado Soomaaliya, Kenya ayaa ka ganacsata. Lacaga cash ayay qaadataa, waxay noo keentaa qaad. Taasi danteenna kuma jirto. Waxay danteenna ku jirtaa inaan lacagteenna haysano,
هذي كله جناسي وسبدل كيانه أو كينيا يدنو أي جات كيانته إننا أي ملايكة يعصبها يقطردها ويحيي دل كيانك بحورنا لورهرو سلعجه أي نجا خانجرتي قطرد أي ملاي يو قادم أي سكوب بدلنو أي وحكاشي وضدك وقبحن تاسين قدنت إنك جرتا هذي لوف يرصده جناسي كينيا وحقد سيني هاي سوماليا وحقد سيني هاي دمان جناستاتو كنول كينيا وضد سومالي هذه أي تهاي لوكال كجدو هذا أما واحد دبده وحكة كيني كل واسومالي. مركا أنا قد نتين وحكي جرتا كيني هذه أي وباهن تهاي إن قاد كيدا أنا قادنه أو الصوف الصح والدرود وأي صوف صح وحكة عصنا لها إن اللي يقوله هالشيء يدنا ملايقة يقطر الدنيا قادته أنا وحكة هالشيء ذلك بحيل. مركا أنا عرفتها أساسي قلتها إن ينوجون أحسن تهاي. مركا جنا عسكر واحد نوجو جرتا كيني أنا واحد نوجو جرام جرام بعد ما أنا وحبني قادي. إن هذا أو ما حسن تحي مدام أترب إن قطرة دني كلون كني كي يهلوجو بدل قاتك إن سدابة فائدة كتها إن قطرة دي كلون كلقات وكده من قات لجوزه كل يدلك واحد فائدة نقول نقول إيسا قاتك كشف كنيا وحي مرة نبا وواحد كلي عن الدين نسوق لي يدلك هسوق له هل كي دولار كاش ديارة لقطرة لا دولار نكبي حلا دولار كوحلا سينيا دت كملايلي دا يقطرة ليدا بيرلي دا لسينيا إيدنا waxay qaadanaysa qudraddi iyo malaayigi kaashki iyadu aan loo rari lahaa waxa loo bedelaya in la siiyo qolada malaayiga iyo dadka qudrada soo beertay beerleyda inuu kaashki galo oo wadanka aanu ka bixin aan lagu tala galay ganacsatada ka ganacsada kaluunka markaas in qaadka loogu bedelo in kaluunka sidee bay ku noqon kartaa iyagana waxay ku noqon kartaa halkii malaayiga ay markii hore siir oo daciifnimo u keenayeen suuqeed siir oo jaban macni oo looga gadanay dollar qali ugu qadma ya kiilal waa laga miisaamaya kiilal ugu qadaya sida caalamka ba ka jirto malaayiga waa la miisaama kiil ahaan ba loo gada marka wuxuu keenay ninkii 100 xabo 100kii xabo waxay u noqdeen 1000 kiilo 1000 kiilo oo min 100 dollar lagu dhufana malaayiladi marka waxay ku dhireenaysaa in dooymo badan gadato in bada gasho in bada ay xoog u gasho malaayiga soo saarto marka sida darteed waxa suuragal noqonaysa inuu malaayiga bato qudradleeda marka qudradii ay geeyaan xamar awl ganacsataa ka gadanaysa bakaar joogti iyo bakaar la wagan jir laakiin hadda marka airport laga daji qudradii oo la miisaamo miisaan iyagan looga gato dollar la soo siiyo beerleydu waxa ku dhirinaysa inay sameeyso beera badan qudrada badan noocyo badan abuurto oo wixii dhirigelin laga helay dadku una u dhaqaaqay ganacsi iyo waxay u dhaqaaqayaan shaqo laakiin hadda marka dollar diyaarad buuxdo dollar wadankii laga qaado qaadna la soo geliyo wax faa'iido nagu jira mal ganacsigeeda marka ka adi ahaan waad ku dhirantahay waanad ku dhirigelinaysaa in Soomaali iyo Kenya weeshiis dhaxmaro ha aad baan ugu dhirinayaa heshiis halale heshiyo laakiin halagu heshiyo si aynu u wada noolaan karno inaan Kenya kaliya noolaanin aan u baahanahay inagana aan noolaano ganacsatadeena iyo xoogsatadeena lagu dhirigeliyo in qaadkaas marka la keeno qudrad iyo malaay loo rara Kenya dollarkii iyada la siin lahaa dadkii malaayga keenay ee qudradaha soo beeri in la siiyo lacagta oo dalka gasho lacagta waa maadsan ay ila kamo ee waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka aragtisan iyo ogaal dadweyne ee warbaahinta city barnaamijka aad iyo aad ayaan soo qayb galni waan ku faraxsanahay barnaamijkan oo kale mar kasto inaan soo qayb galno ay su'aali weydiin in waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo in sidee markaasii ama yey dan ugu jiri kartaa in Kenya iyo Soomaali uu heshiis dhaxmaro Soomaali iyo Kenya in waashiis dhaxmaro waxay dan ugu jirtaa Kenya mana Soomaaliya dan ugu ma jirto Kenya heshiiskeeda sababtay ku dhigi kartaa markaasii Soomaali iyo Kenya heshiiskooda Kenya dan ugu jirtaa sabab maxaad ku sababaynaysaa waxaan ku sababaynaa jaad badan oo dhaqaalahayna macnaa hoos u dhigay ayaa Kenya naga soo gal jiray Kenya anaga wax naga soo galo oo kale mala aydan wax ma soo dhoofiso taas aweed Soomaali dan ugu ma jirto meel ayda ay qarishkeed ku baxayo oo iidan qariska soo galeynin dan uu ma jirto Soomaaliya taas aan u dhilay macna lacag badan jaad kaas keyki imaanay ugu bixi jirto hadan lacagti ku bixiso Soomaali marka macna dan uu ma jirto inay Kenya la jiso aad oo maad santahay waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka aragtisan iyo ogaal dadweyne adigoo ku bilaabaya magacaaga Ismaan Cabdiraxmaan Maxmuudey waxa rabaa inaan wax ka weydiiyo in heshiiska dhaxmaraya Soomaaliya iyo Kenya ee dan ugu jirta Soomaaliya iyo Kenya horta wadawalaal ee waaye in heshiiyan ma sha Allah noqoto badac kala socoto
مدوا كفر حسايو ونقول ما سمارت بدي على أسوأ حواي هرت بين عي ودنك وأكل فأكل فروسه طب بدي على أسمع أنا كيني سومالي وخال ورسعلان ورسعلان ومدك واسي توسا هذه ليس ودنك ومعنا سومالي سان هاتو ودك واسي برالي بدي على أسوأ أنا معنا سعته وكل سعته ما شاء الله سيل الله مجد ورحمه ما شاء الله إنه نفسه يا يدن أوجير تامر كذا أهانا سلالة يا هشيس كاسيو دن أوجيرة هشيس كاسا سومالي كيني ما هو سودان سنوا بين عي بين ماليزيا يا هاسو حدن اوغو جيرتا معناها سومالنا دنا اوغو جيرتو اد اوين معناها ان لا هشيو وا شي مهمه دريس كان سيدي سوين هشيس ادان ودن وناكسن يهبا دريس ودن هشيس ان لا هن معناها تاسي مثل هره لو سوكر معناها ما اه سدا الا تها معناها فكركي الا دريس كو هشيس ان يين مرول باب دريس ما حلو يا وا هشيس لكن دريس استوريان اذا كورن ديب كده لا ده مرك دريس كا معناها وانا سو دويدا يود حتى دويا مع رغبه كو قليا وأنا تهب قلي سامر والبابا أكش غي ذا دريس كاجي. هذا حان سيدا وصل وين سامر كيشيت كده حمر يا كين يا إيه سوماليا. أنا جو حان لها معرض ويل كمان لها معنا وواحد لقوا فرحة به سومالي كين يا شيني سامر كلي راد واحد لقوا فرحة به معنا إلا أن دريس أنا ما كلام مارنا معنا دت كلام مار مي بحيين دنا كلام مار من إلا جارا منا وضنا حبا مركو جرو كوسو عدنا مركا علة تيد مر والبابا والله شاهد مقدي كجرتا ساسة إلا تها أنا جو. هذا وما تصدق. هذا دمان صندعي هذا مدنان كلها ست اف ام سجر وواران لها معرفة ذلك هل كينا كسي وضع بلشدنا واركتنا معنا سومالي ايه معرفتي هي كيني اني عال اهاتو بلشدنا بي سوان دي لها إلا ان تدنقو جنسيات ايوا معنا حتى معنا ايضا لو فوقين المعنا كينياتكو ايضا لدين جنسيات اهان مركي الله فيريو وان معنا لسو الاوية ست اف ام نوحان لها هوس لحي سرع إلا مامولك سرع جرو وارا ذلك هل كينا كسي وضع kusoo dhawaa barnaamijka aragtida san iyo ogaal dadweyne ee warbaahinta city en waan ku dhawaahay aad baad maasanta en magacaaga inoo gu bilow magacaygu waxa la yiraahdaa abdii maxamed haaji waxaan ku magac dheerahay jinjero waxa uu ka mid yahay abaanada ugu waaweyn ee magaalada jowhar ee caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle waxaan rabaa inaan ku weydiiyo en yey dani ugu jirta heshiiska dhaxmaraya soomaaliya iyo kenya ma soomaaliya mise kenya en adin dal loo fiiriyo labada dhinac buuxa ugu jirto dan aad u weyn laakin waxay danta aad ugu jirtaa in Kenya waxaanu ku sababeynayaa horta abaalka in la galo waa lama huraan laakin qofki abaalku galo inaad sheegtida loo baahimo in Soomaali abaal weyn ay ka wahaysa waqtigii ay dawladda dhexe ay burburtay qofka albaabada u furay Soomaali oo xiriirin u ooday oo dadkaasi ku qoodinay oo caalamka ugu qeyli dhaaminay Kenya ahayd haddana dad walaal ayaan ahay diriskii maanta oo cid aan ka xigta ay jirin wanaah en waxaan is dhaxmaray en dadkii Kenyaatiga ay dadkii Soomaalida ah Soomaali hadda ganacsiga ugu weyn waxay ku haysta en Kenya waxa ugu furan suuq weyn magaalo weyn oo ku leedahay marka kala go'itaanka dadka Soomaalida oo anaga xaqeenaas oo qaxootiga lagu hayay oo haddana noloshooda caadiga ku qabo dan weyn ayaa ugu jirta Soomaali xaqeenaan in Soomaalina abaalkaas uu haysa in Kenyaatiga abaalka uu ay Soomaali ugu jirto in leena danta Soomaali ugu jirto Soomaali danteeda markan ka hadlay Kenyaatiga anaga danta aan nagu qabeen hadaan u gudbo in anaga wax ay marka ganacsi weyn aydan ganacsigeeda aan furfurin laakin ganacsiga Soomaali ka socdo Kenyaatiga ma furfurin danteeda qaaska ay waxay eed qaadkaas oo maanta dhaqaale weyn ka bixi jiray Soomaali inta laga qaado maalintii oo ku bixiisay Soomaali marka la qiimeeyay waa ma cadna wala xisaaban en wax kale oo hadda ay noogu soo bedelaysay oo lagu keenay ama inta laga qaaday xageed oo ku bixin jirtay ma jirto dhaqaale naga soo galay laakin dhaqaale hadii coos laga gado oo waxba aan kugu tareen oo maanta hadaa soo gadaa caruurtaada aad waxba ka sii karin taas wax dan ku jirta ma jirto en laakin dhaxgalka Soomaalida anaga xagga noogu jirta ay dan noogu jirta isoo dhaweentii laakin xaggeeda wax noogu yimid oo anaga dan noogu jirta ma jirto hadduu ila yiraahdo saasan aniga jawaabteeda ay noqon lahayd
ان عادي كجنجارو هان وسود وين سامر كايشيز كا نحمر يا سوماليا اي كينيا اتي اد بقول كيو بقول اوف كورس ادر وسود وينيا ما دام عند الدرس نهاي ومده بدن اي حرير كين وسو جيرين اها حدنا سوماليدين دنكين اي ويشي تاغنتا دقال هودا بدن او تاغن ياه intii go'doon ay ku dhicilayeen dadkeena Soomaaliyeed ee dhaqaalaha meesha ku haysta caruurta ay u joogeen hadii ay kala xirantay waxa dhici karta in dadkeena la takooro taasna dan noogu ma jirto aad u soo dhabeynaya waxaan dhihilay hal xujiisu in isdhexgalka ama danaha guud ee Kenya iyo Soomaaliya xiriirka ka dhaxay inuu soo noqdo aadan ugu rajaynahay niidno u haya hadduu la yiraahdo aad u mahadsan tahay adiga mudan waa mid ka mid ah abwaanada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Kirshabeelle iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Jowhar oo markaas ay barnaamijka naga la qayb qaatay su'aalahan weydiinay iyo markaas jawaabtay ina soo siiyeenna waad dhageysateen oo su'aasha waxay u dhacaysay sida tan keeba markaas hadii Kenya iyo Soomaaliya ay heshiiyaan keeba markaas dan ay ugu jirtaa heshiiska Kenya iyo Soomaaliya Soomaaliya mise Kenya kolay jawaabaha ina soo siiyeen dhageystayaasha waa aad maqasheen oo aad ka wada bogoteen guud ahaanba markaas daawadayaal barnaamijka aragtisan iyo ogaal dadweyne way naga intaa barnaamijka waxaa alaabaa idin la socodsiisa aniga waa Sagal Siman Xasan Maxamed barnaamijku waxaa soo saaray Abdishakuur Shaasha kaamiradu waa Abuu Karyare isla farsamadu waa Abuu Karyare intaynu kaga kulmayno barnaamijkan kii saxiga isma dhaafno